وفتي بلارن او هو قامنا هي مشرح حمد حين انما احس بقى معارض كاوعد اقوليا شمال علي حسين او كسو سعودي مقالة ذا قبلة عيال لقهر استاغي مقالة ذا سي كدي مركي لقو تشوتي كانترول كباري اي عبد الله او كترسن قبل كقبلة هذا بقى امر كان لقهر استاغي وفتي بلارن او هو قامنا هي مشرح حمد حين انما احس بقى وعد اقوليا شمال علي حسين يحوقيها مالية احس بقى سي وعد مروفاد ام السعيد يوسف او ورباهين تكالدون اوغا ورمي sida ay waxu dhaceen ya hawlaha shaqooyay u socdeen ayaa waxa hadalladoodii kamid ahaa safarkaas safar shaqo buu ahaa anagu wali campaign maanaagay campaign ku jirna istaan socona laga gartaa inaan campaign ku jirin laakiin iyada xukuumadu waa tii campaign kiis ku qasaysay iyo qalin jabinta do afar bilood iyo barah iyo reer gibil isugaay in ay qalin jabintu madaxweynuhu kala qayb galo waa ayaan dar in markii aan anagu na isbiir tag reer gibili anu u tagna wax isbigay kasoo iska shaqayna in maantana lagu xanibay kontroolkii caabuda markii laga galaayay dimuqraadiyadii bay doonaysaa inay afduubto saxafiyiintii ayaa shalay tolo arkay si dhulka loo jiijiidaya afar saxafiyiin shalay tolo la xiray waxaa noo qorshaysa halkaasaanu joogaynaa waan ka mudaharaadaynaa soomaaliland oo dhamma doonaa halkan noogu tumaa haweeyaan halka ka dhacay waxun baa ka dhacay sharciga xagee kaga jirtaa in xisbi qaran oo hawshiisii qabsanaya in laga mamnuuco haweeyaan waa ayaan darro mana ogolaanayno imika waxaan bilaabi doonaa abaabul mudaharaad weyn oo dalka ka dhaca adduweynadana kama qarsoona waa tii aamine maxamuud diiriye iyadu isku magacowday samafalka boqol jeer baa laga qaaday dhaqaaqi weyday iyo marwadu oo wada socda waa kuwita gebile kaga dhawaaqay yidhi faadme saciid ma soo geli karto gebida xalayna waa lay sheegay waxay isugu yidhi ma geli kartid dee maantana markaan halkaas isoo taagnay unbaaba baaquti la baaday wax markaa lanagu arkay unbaa la yidhi ma geli kartaan marka anagu waxaan anigu faadma ahaan waxaan u haysaa inay tahay amar maxay ahayd dee kitchinka madaxtooyada ka soo baxay uu daba socdaa wax kale maaha marka su-aasha laysweydiinaya waxa weeyaan waddanka axmed maxamuud silaanyo ma ka taliyaa mise kama taliyo hadduu isagu ka taliyana daan u umalayn maayo inuu maxay raalli ka noqonaayo gabadh mawaadinada maxay hayd inay gobolkeedii inay tagto inuu diido markaa waxaan anigu leeyahay aad axmed maxamuud silaanyi hadduu madaxweynenimadiisii ay ka dhab tahayna dee waxaan waxa ka qabto dee haddii kalena oo dee ay dumarku meesha maamulaanna dee kursiga ha uga daadigo oo gabadhiisa ha uga daadigo gobolka gebile somalilan ma gobol ku dhex yaallaba mise waxa weeyaan mid ka go'an taasun baan anagu doonayna markaa hadday ka go'an tahayna dee aasif anakaa khaldan oo maxay ahayd meel kale aad gelaynay arrintani maaha arrin uba kolley dhawaaqa badan baa ka dhacay siiraayaal kanaa laga celin jiray oo horeba uga dhacday gibile tii uu ka cabanayey buu halkanna maanta ka sameeyey sog ee uu shalay kola daayar yaala kaga cabanayay oo ahaa kantaroolkan isla bartan goobtan goobtii laga celin jiray xisbiga kulmiye horta ninkii ilaahay wax ka dhigaya halkan laga celiya waxayna arrintanay u muuqataa inuu maanta uu jamaal uu nasrigaasi kiisii ilaahay soo maray oo kale uu yahay iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogaan karin cidda amarkani bixisay in lagu joojiyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga ucud ayaa hogeeyaha maaliyadda ee xisbigaasi ucud marwo faadumo saciid waxa ay sheegtay in uu amarkaasi ka soo baxay dhinaca madaxtooyada somalilan waa maxamed xasan sheekh maxamed juba samsa tv deegaanka caabudlaah